أريانا غلماني غور ما لدنا ناي لحنكي لقو يدي ندي ساي لحي اللباتنك جو غور ما لولا ناي لحدي سا غور ما لبان ناي كون لولي اللبان ملولي وار غلماني محورا ويدين على يهو هديعن هديعن هديلي وقاد اسنو وليقاد اسنو أريا واغلو تاسوا كوبي يسو لحن كياد كبدلتي أرجنال كواه وهاي علان يهو هدعن هدلين علان يهو هدعن هدلين وليقا ديسنو ورباك داسن ديني مالين تعالن كالصوماليا والله بيتوبنك أكتوبر وري الله واتوين كوتي آي دي تيسلا دي سيلا مغان فدي تان مغربك كوهي دي جرتان أكتوبر اي أذالها أن مغلي جري ورورت انت قواري جدالك جوكتو إن حرية اللو دبال دقاهي مبنان تاي ayo fool ma dhiyaaso deegi jari war kulli 66 sano kadib waxa hubaa lahayn inaan xornimo labaad u baahanahay war abdii ku soo lixalka ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada maadan maqalmiya aryaanaha banaankiisa maraw maradiisa geed ma qabsada miyadan maqlina war abdullah xurriyadii aan la soo noqonay maxay nooga diideen war isoo li ee hob lugoysku korgaadu waaydan lanko kiin laabta ka jeel war ma banaana lagu yirimadayo maxaa kugu dhacay war kala maanay waxa la yeey khawaariijta baas waa waxaan ugu banaanayn haday waxa banaan garanayaan nama banaysteen masjid meel banaan laga dhisay wali bananaanin dhexdiisuna bananaay naflaha kuma banaysteen dilkiisaba qof aan loo banayn oo meel banaan maraya wax baneeyay dhigiisu waa waxan bananaayn ma banayn ilaahay waxay wada banaysteen banaan bay ka joogan sharci inagu banana waa banaan bixi banaan bixi bulug la calanki la bidan sanayay lagu barbaraye war abdullah wa falantahay waxa lagu yiri ma banana waxa qawaarishtu falayaan war abdulku sawada falane somaliland goonu waxaan ku yiraahdaa abdulle war waaq la wadna waad falantahay barnaamijku meesha uu ka dhacay waa isbartiibadii weyneed ee stadium muqdisho war dalawadii laftada falane wuxuu barnaamij maahan waa dabaldeg war kulligii noo dhanba falane halkaasii waxa laga xusay 18 June war bashiir dheer oo adiga laftirkaaga falane dani waa diiday inuu qudbeyo koodi luuliyo war san dhon geed gaadantina mal seen liyaaba koodi luuli meel ku sii hudrahaydi aryaamada iyo taariikhda lama socotide lixdan kii ayad mugu soo bedhahay federaal fadaane war boo fada ma hafadine hogada federaalku bidla war kala maanay war ma heesine libax lama maaha ayay war ma khadiicha ku sheegtay galan galatay wan ku daray raadiskaage way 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 qalbigi ku raaca raysan way yawga iga darog rogashada war ma muusa soo rogal ciliyay war kala maanay waxba leedin ma sheegi kare hadii kowda luuliy madaxtooyada gudaha lagu xusi jiray maanta waxay maraysaa isbartiiba istaadiyo muqdisho in la isugu tago oo waliba la siin naadi iyadoo qarsoodi ahayn qof kasto muwaadin ah oo rabana uu tagi karo taasuna waxay muujinaysaa isbeddelka amniga ee magaalada Muqdisho gobolka Banaadir baa laga baxay wariyaha aan dheeri binaan degeel ka eri warin maalaca fagaaraha stadium Muqdisho uu la isugu tago dhoolatus amniga ay muujinaysaa war stadium Muqdisho 2000 baa madaxweyne Cabdiqaasin lagu soo dhaweeyay ma wax cusub baad sheegteen war hadii aan kor wax ligaas qabariyo ma jirin war aan kor war ma haye xaruntii hore xisbiga ku dhagan isbartiiba stadium Muqdisho aya xukuumadda raisul wasaaraha xamse day rabaan idinkuna barnaamijba loo teeyay wax weyn ka dhigay oo baa am samayay xar looga dhisay war isbartiimo maanta lugma kala magnayna madaxweynaha qudbad ka jeediyay waxa uu yiri garawaaga qawaarita iyo tuugada xafiisyada noo fadhiyo lacagta xadaysan noo kala roona labadoodana waa inaan isku si ula dagaalana gobna waa inaan noqonaa hadda gob maahine war xurriyad lama qaadan ma ka wada war hadaba soo gobnimada loo dabal degay ma war gob maahine hadda rabnaa inaan gob noqono madaxweynuhu waxa uu yiri gob waxa tahay kaad isku filnaato barya aadmi ka maaranto dalkaaga amnigiisana aad ku filnaato sugato xuduudahaadana cir iyo dhul iyo badba aad ilaashato marka xagee gobnimadu taala hadda la raadinayaa waan wala weynay anaga isku filnaanay ma noo ogolaatan gobnimada oo ixtiraafna siisan reer laascaanood ma ka ogol yiin war madaxweynuhu waxa kale u yiri reer laascaanood waxaan ugu hanbaliyeynaya muddo dheer kadib kowda loonayay inay xusaan war kala maanay waxaan weydiiyey wariye xasan umar baafo iyo wariye salmaan jamaal saciid maxaa ka garay xuska kooda luuliyo war waa Soomaaliye maada kaciga war soo qurba joog ma aheen war meega qurba joog ah xustay xurriyada war baafiye salmaan maxaa tiyaatarka ka garay war ama heesa bilaabi rabaan giitaarka ma garaacayaan war baafiye salmaan haday bilicda muqdisho soo baligeen ma dacwad u qabtiin turkiga ma laga soo masaafiri war ardu
kana soo noqday ayaa Soomaali masaafuri kara war madaxtooyada may ka shaqeeyaan dhalasho malasiye war tiim shuwar ma kamid maahayn war Salmaan iyo Baafo waa qurbajo qarankooda jacal ee amaan siya musharrixin miya aryaanaha war ma haysiin oo buriya biya loo kala baxay samigay Cabdulla waxa uu yiri oo waa koodi luuli yo kalkan kuwa horo badan karoon waa koodi luuli yo kalkan kuwa horo badan karoon kow kow hadana kow bisho maanta waa kow waana koodi luuli war kow go hadana kow kolki kurbadana deysay karaamadan in nagati war xisaabtu waa koowaad kumaad million billion trillion samuuxa xurriyada aanu dhiman markaa war walweynay maayma ka bilowdeen kadimay kadim waa banaan bixi banaan bixi bulug laa alankii la bidan sanayay lagu barbaray war kala maanay toddobaadkii la soo dhaafay buuqina ummadu waa ka nasatay dhacdooyin badan oo aad ka maqneydeen ba Soomaaliya iyo caalamka kalaba ka dhacay waxaana ugu darnay xaramkii Ilaahay oo laga mamnuucay xitaa in lagu murmo Soomaali isku dhex feertay hadda koorna nin Soomaaliyo xadkii u socda ayaa diiday inuu tooraydii u shii iska dhigo markii la yiri war cibaade iyo baydkii Ilaahay baad u socotaa hubna looma qaatay waxaan iska dhigna wuxuu ku jawaabay ma meeshan rag joogin ilaa dagaal gundahaagu ka dhashay aro wala foodadkii kaasahay warmaday wuxuu jeeday isfeertay anuu reer koonfur galbeed bay ahay kuma dhihine aniga ka hadal sheegay sireer mudug ahay ma kaarna war cala kulli xaal Soomaaliyo fowda kama duqowdo war kala maanay war ma haysaane madaxweynaha Jubaland Axmed Madobe oo kowda luuliya ka hadlay waxa uu yiri dagaalka la saano ka socdo waa nasiib darro wuxuuna intaas ii raaciyay wixii shalay Soomaaliland lagu sameeyay qalad ay ahayd waxa maanta la saano laga sameeynaa waa qalad labaad madaxweyne Muuse Biixina waxaan leeyahay wiiri waxaad shalay diidanayd maanta ha sameeyin war madaxweyne Axmed Madobe laftirkiisa toban sanad dheeraad inuu ma iska fadhiyo gobolka gada ma ogol yahay war kala maanay wareer santihiin Cali Jeeyto madaxweyne wareer ah sheegtay wuxuu soo saaray wareegto wareer ah gobol wareer ah ee gudoomiyihiisa uu ku magacaabay war madaxweyne Hirshabeel Cali Guudla waa uu yiri Hirshabeel xisbi ma markii la doono laga bax markii la doono lagu soo laabto xilkuna waa wareegto maalin ba qofana loo dhiiba ki maanta laga qaadana biriya laga yaabaa in loo dhiibo aryaanaha Cali Jeeyto ma waa san maqal koodi luuliyo lama midowday war Cabdulla wax kale la yiri xilku meerta weeyo meerta weeyo nimba waa markiise markiise maadanta dahabka muujiya wanaagay muujiya wanaagay ma ingatar wayti meeda miidega male adoo malag dhawaaqe magan saday weedkoodi xad ugu dari weyda war ma masajiday dumiyan baa ku cusub inay maaltaxan suuqan waa la ogaa inay mooryaan diimad yihiin waa la ogaa aryaanaha dambi ka weyn male muslimiinta dhig goor in la baneeste ha loola yaaba masajiday dumiyan meeqay ku dhex dileen war soomaalidu ayaan waxba kale ogeyn nimankaanu masajidda inay dumiyan hadda ma bilaabin sababtoo ah meeqa culimaa iyo meeqa imaam iyo meeqa sujuudsan bay ku dhex dileen marka mar horeba ku tala galeen bay inaan masajidda la gelin hadda ismaha ay dumiyan maxaad u la yaabaysan in lagu cibaadeystay ba diideen aryaadaha aanu ka warmo ogeh mar hore waxa la yiri mabaadiida nimankaanu waa had muddiin bismuddiin oo macnaheedu yahay dumi diinta ku ra dumi magaca diinta war kala maanay waxa la yiri shaxda hadalka anigoon shidiyo shush ba ula jeedin shaki iyo shaqaaqan dhaxdhigin gacal shuraakoobay beena shacabka dhagu uga shubin oo dan qaran sheega shakhsiyana dareenka ay cabira aan ruusha ciya ee aan madaxda su'aal sidan u diro oo shin ka timide dagaalkii shuftada lala galiyo kooxda shurunshuurka iyo ololihii sharafka guud lagu shifeynayay qaybtii salato guul bay dhasho shilay cadaw iyo mar dhaxa shaka lagu qabto shaahi loo aragii bareeg baashashada uga dhago shaag barugi waaye shamaagaha shaqada iyo maxaa shabaqa loo laabay qawaarijta ya kula shirka laga tartay sheeydaanka maqaa sharka dawladda wotan sheexina jira shawaada nagada shantana la soo geelin warwaqlow shar gudban sheeydaan xijaaban aryaana shiddadan waa na dhibeen marinay nashaafido ayaa noogu sheega waa banaan bixi banaan bixi bulug la calankii la bidan sanayay lagu barbaray war barbaray sawshaan waa ka tagtay goorma ladnaanaye lehdankii lugoyadii nadaysaye lehya labaatanka joog goorma lulaanaye lehdii saac goorma libaanaye goor iyo liyo laba midowday